magaalada berbera ee xarunta gobolka saaxil waxaa maanta lagu caleemasaaray ugaas cabdi cali warsame cabdi cali qoti oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka somaliland gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka saaxil xaflad loogu qabtay hoteelka berbera biij ee magaalada berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed isugu jira cuqaal salaadiin iyo weliba ugaasyo iyo sidoo kale waxgaradka iyo waayeelka dhallinyarada iyo haweenka beelaha ugaaskaasi soo xulay. Ugu horeyna waxaa xafladdaasi ka hadlay salaadiinta cuqaasha waayeelka waxgaradka iyo dhallinyarada kasoo jeeda beelaha soo xulay ugaaskaasi, iyagoona halkaasi ka caddeeyey inay muddo dheer u fadhiyeen soo xulidda ugaaskaasi, isla markaana ay isla garteen guud ahaan beelaha soo xulay inay ugaaskaasi caleema saaraan. Ugaas cabdi cali warsame oo aanu halkan keennay oonu ku caleema saarnayno bulshada gobolka saaxil oo dhan horta ugaas buu yahay markay baahideedu timaado. Gaar ahaan waxaan ka soo xulnay beelaha dan wadaaga, sidaasi daraaddeed dadku waxa uu iska hadal badan yihiin, laakiin isaga baahi ka muuqatay gobolka ayaa keentay. Halkan waxaan ku caleemsanaynaa ugaas cabdi cali warsame oo beesha dan wadaaga ka sharaxan waa looga maarmi waayey cuqaasheeda waxay u badan tahay hargeysa caalkhadar oo kolkol tuulooyinka looga yeedhay mooyaane. Sidaa daraaddeed hawshii baan ugu soo muruxsatay waxaa la yidhi kaagana damiinta maalin walba caaqir ciise muusun baanu gaadi qaadanaa. Sidaa daraaddeed waa looga maarin waayey. Waxaa loo doortay markii aan soo qaadnay waxaana ku nidhi hargeysa qabo fasax soo qaado annaga waanu ku tagnay, laakiin fasax waan kaqaansaa cuqaasha reerka fasaxii afartii cuqaashii reerka wuu ka soo qaatay suldaankana waxaana soo shaabadeeyo waa la soo shaabadeeyey. Waxaan u magacownay xil maaha, dadka qaar baa wixii la soo qaadaba ka xanaaqa. Waxa loo magacaabay waa howl, waa saldhig, waa isteeshin, waa qof la haysto, waa mid la xidhay, waa mid wax doonaya, waa waxaana kana wareeriyey. Halkan waxaanu maanta ku caleema saaraynaa ugaas dhaqan oo bahda dhaqanka ku soo biiray, ahna ugaaska guud ee beelaha dan wadaage amba gobolka saaxilba. Sidaa darteed waxaanu leenahay ugaashoo dhowow waa arrin ay beelaha dan wadaage soo xuleen oo aanu uga maarmi weynay. Hawsha beelaha dan wadaage markay suldaanka ka baallo dheeraatay iyo cuqaasha inay ugaas yeeshaan way isla garteen, waa laga shiray, waa la soo saaray, waa la keenay. Xil ugaasku soo doontay oo ma garanaysaay maanta isagu uu soo doontay maaha, waa xil loo gartay, waana hawsha dan wadaagay. Arrintaasaanu dabeedna sidaa darteed baanu u soo xulay. Waa xul, waanu ku caalashubaynaa, waanu caleema saaraynaa. Dee idinkuna waa mahadsantiin inaan lala taageertaan baanu diyaar idinkanahay. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay martidii ka soo qayb gashay caleema saarkaasi oo iyaguna halkaasi ka sheegay inay beelaha soo xulay ugaaskani la qaateen isla markaana ay la caleema saarayaan. Cabdi cali awalba madax dhaqameedku ka mid ahaa dadka ku shaqeeya, isagoo aan suldaaniyo caaqiltoon ahayn, dadka ku shaqeeya ka mid ahaa, hawlo badan baan wada galay. Waxaan leeyahay waa tii oo maantana xil loo sii dhiibo oo loo sii magacaabay. Cabdi cali warsame, waxaan leeyahay ugaas keliya uma tihid beelaha dan wadaago. Maanta waad ka kortay oo waad ka naaxday, ha isku soo koobin baasho, ha isku yaraynin. ciise muuse oo dhan baad ugaas u noqonaysaa. casaanbo cabdiraxmaan muuse kadinka ka soo galay ugaasnimada, markii dambena waa iskala bixiyey oo wuu iskala bixiyey oo ciise muuse dhinac walba ka dhex qaaday, adiguna wadaaga kuguma fillee. ha isku soo koobina ciise muuse dhex qaad baanu ku leenahay. cabdi cali waxaan leeyahay mujaahid waad u qalataa in lagugu abaalgudo in ugaasnimo lagu siiyo, sababtoo waddanka wax badan baad soo gashatay, waanad ku qiimaad leedahay. annaguna waxaanu ku leenahay aad iyo aad baanu kugu ducaynaynaa. haddaanu beeshii reer u haysnahay, halka ugu dambaysa weeye wax laga caleema saaro, waanu kugu caano shubnay. waxaan maanta aad iyo aad iyo aad halkan ka qirayaa cabdiraxmaan cali warsame. maanta beelaha dan wadaago aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. sidii uu sheegay cabdi cali, hadday nin keeni lahaayeen horta way asiibeen. maanta cabdiraxmaan cali warsame inay keenaan, ugaaskuna wuxuu ahaa
meel madax dhaqameed loo baahan yahay oo maanta madax dhaqameed rasmi ah loo baahan yahay ayaa goor loo baahan yahay la keenay. Horta waan u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyay xafladan ee soo agaasimay in ay halkan ku caleema saaraan ugaaska. Ugaaskana waan u ducaynayaa, waan u mahadnaqayaa. Waa ugaas aadan ciise oo dhan u ugaasa oo maanta lagu soo wada hiranayo inuu noqdo ayay ahayd waxa ka mila dhalinaysaa. In badan oo laga yaabo inaanu tolkii ka aqoonan anu cabdi ka aqaanaa. Maanta Ilaahay beesha wadaago wuxuu waafajiyey sidii dadkii ugu horreeyaba sheegeen, haddii ay cid magacaabi lahaayeen ninkii ugu qiimaha badnaa ee booska qaban lahaa baan aaminsanahay. Aad baanan ugu faraxsanahay duruufo adag iyo waqtiyo adagbana waan soo wada marnay. Cabdi Cali maanta wuxuu galaan garanayaa qiimaha uu leeyahay baan garanayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa. Wax waliba meel bay ka bilaabmaane beesha soo bilowday ee maanta keentay ee halka inoogu keentay Ilaahay baa waafajiyey, annaguna waanu ka guddoonay, waanu ku faraxsannahay. Mar labaadka anigoo beesha Daarood Ismaaciil magaceeda ku hadlaya ee gobolka Saaxil, waxaanu qaadannay oo aanu odayaashayada iyo cuqaashayada iyo garaadadayada saalaabiintayada iyo boqoradayadaba aanu u sheegaynaa in Cabdi Cali Warsame uu yahay ugaaska guud ee beelaha wadaage ee Aadan Ciise Ciise Muuse. Awalan marka ugu horeysa ugaaska waynu u ducaynaynaa Ilaahay ha ka dhigo kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa ba anfacaa. Ilaahay ha ka dhigo kii diinta iyo qowlka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ku sifooba ee ku dhaqma insha Allah hadii Ilaahay dhaahdo. Marka saddexaad, xafladan la soo agaasimay ee maanta lagu caleema saarayo mujaahid ugaas Cabdiraxmaan Cali Warsame waxaa la yidhi boqor xigta wuu ka dhashaa tolo wuu xulaa. Ugaaska maanta halkan waxaa kolay laga soo wuxuu ka dhashay beesha wadaage, waxaana loo soo xulay dhammaanba beelweynta Soomaalilan oo dhan ayuu maanta ugaas u yahay. Anigoo ku hadlaya magaca ugaaska guud ee beelweynta Sumeer Awal, kana wakiila suldaanka guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, waxaynu maanta si rasmi ah u shaacinaynaa oo u caleema saaraynaa oo ugu caano shubaynaa mujaahid ugaas Cabdiraxmaan Cali Warsame oo ah nin dalkan iyo dadkanba abaal weyn ku leh ahaa, dadkii dalkan u soo halgamay. Maantana maamuusku inaga helay waxa weeyaan inuu ahaado oday reer, oday Soomaaliland ayaynu maanta u caleema saaraynaa. Marka ugaaska aynu maanta caleema saaraynaa, wadaaga waa soo xulay, laakiin waxaa la doonayaa inuu Soomaaliland iyo Soomaaliya, waxaa la yidhi jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jada ma la gashay. 20 sannadood baanu dacwadda ka wada shaqaynaynay, Kismaayo ilaa iyo Libooyaan wada lugaynay. 20-kaas sannadood ummadda maslaxadeeda iyo aakhiradeeda ayuu waxa weeyaan ka shaqaynayay. Maanta haddii xil kale loogu daray oo loogu daray inuu maslaxadda ummadda, nabadaynta, walaalaynta, ummadda kala furashadeeda inuu maanta loo caleema saarana, xilka Allahu fududeeyo. Ugu dambeyntii ugaas Cabdi Cali Warsame Cabdi Cali Qote oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaan isaga maanta wax hadalay u furnayn marka laga reebo inuu duco ka dalbanayo guud ahaan shacabka Soomaaliland, gaar ahaan kuwa ka soo qayb galay xafladda caleema saarkiisa. bismillaahi raxmaani raxiim halka waxaan uga horta waxa la yidhi qofkan binaada ka unuqine umahandaqin ilaahay uma mahadnaqo. Markaa horta mahadda koobaad ilaahay ba iskale, talabaadna ka soo qabgalayaasha waa halka ma garanaysaa, waa halkii galbeedii waxbaan kala ilaabaaye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad waana mahadsantiin. anugu wax kale odhan maayo, dee duceeyowin xil baan laysaaray in xilka ilaahay fududeeyo iyo duceeya iyagu duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عبدي علي ورسمي عبدي علي قطي أيه رأوك شقين شري أرمها دقن كيس دو كلا سما فلكا وحنو مدون يكو دم بيكو هولنا هولها سي وحنا ما تهلك هسي لوجو على مساري إنه كم النقطة ما ده نقمت كسمالي لان كرهان كوا كسوتش ده قبل كساحل محمد عبد الله سوفر ستار تي في بربرة.